adduunyadu waa kadeed kurbiya waa dhib iyo hawl kulayl iyo waa rafaad shidda kambalkeeda taal ma koobna axwaalaheed ma kaahina hawlaheed kalkii aafadaa la galay ifilo kaar wadata iyo kix iyo kuudadiyo iyo karooniyo fayrus baa karkaarada jabiyayo ku fiday shanta qaaradood koonkii caabuq baa qabsaday daacuunkadan baa hantiyey duray kibray baa ku weyn kabdhoodkuu soo tuusaday duleedkuu kuudadaa ardaaguna kama badqabo dadaynaan koobi karin ayaa u ka taati dhacay kumanaan baa u nafbaxay kuwaanu haleelin weli kurkay wada duubanyeen gacmaha kiish lagu sitaa kayrkayr baa lagu jiraa cabsaa lala kuhanayaa salaan lagu kala irdhow adduunkii kala go'doon kaarantiin buu ku riday socdaalkii wuu kansalay dhaqaalihii wuu ka biday masaajidadii ka tibe kolay xaramkii ku tahay salaad dadku kuma kulmaan hadday koox koox bulshadu kufay u caweyn jireen suuqiyo koonaha waddada kadeed la cidhiirsamiyo kuyuu loo soconi jiray haddeer dadku kala hadhiyo qof iyo kelibuu socdaa kariimow aafadan koonkaaga huleeqdaye aadmigu la kadeedan yahay adaa karti iyo awood korkaaga ahaataye karoonahan fayruska ah adaankaa magangalle ilaahow naga kaxee ilaahow yaa rabbi naga kaxee.